Doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya waxaa ka dhalatay falcelin iska soo horjeeda, kuwaasi oo ay ka bixiyeen dowlad goboleedyada, xisbiyada mucaaradka, iyo weliba dowladaha deriska la'a Soomaaliya iyo dad siyaasiyiin iyo aqoonyahamiin Soomaaliyeed. Maalintii taariikhdu ay ku beegneyd 22 Agoosto 2019 waxaa magaalada Kismaayo ka dhacay doorasho uu ku guuleystay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, halka Cabdirashiid Xidig uu sheegay in isagana loo doortay madaxweynenimada maamul goboleedkaasi Jubbaland. Doorashooyinka Jubbaland oo tan iyo bilowgii qabanqaabada hanaanka uu hareeyay khilaaf xoogan oo sababay in ay dhismaan 2 guddi doorasho, 2 baarlamaan iyo 3 madaxweyne. Haddaba natiijooyinka doorashooyinkaas ka soo baxay ayaa looga falceliyey siyaabo iskhilaafsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo doorashada Jubbaland ka falcelisay waxay sheegtay in aysan aqoonsanayn doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedka Jubbaland. War saxaafadeed ay dowladda federaalka ah ka soo saartay doorashada Jubbaland waxay ku sheegtay in ay ka walaacsan tahay kana xun tahay wax ay ku tilmaantay iscaleema saar baalmarsan habraaca doorashooyinka dastuurka iyo shuruudaha Soomaaliya. War saxaafadeedka waxaa ku qoran in ay caddaysay in aanay aqoonsanaynin natiijooyinka kala duwan ee ka soo baxay magaalada Kismaayo. Waa shaqsiyaad kala duwan oo mid walba gaarkiisa u sheegtay in uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayay tiri wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. War saxaafadeedyo kala duwan oo horay uga soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu diiday hanaanka doorashada Jubbaland iyo sida ay qabanqaabadu ku socotay. Wasaaradda waxaa kale oo ay war saxaafadeedka ku sheegtay in ay aqoonsan karto oo keliya doorashooyin loo dhan yahay lagu qanacsan yahay oo ay ka qayb qaateen dhammaan musharaxiinta baarlamaanka, shirgudoonka iyo madaxtooyada oo ku salaysan xor, xalaal, hufnaan, laguna wada kalsoonaan karo, kuna dhacda jawi nabadoon, ayna goobjoog ka yihiin dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa imanaya xilli magaalada Kismaayo ay ka dhacday doorasho uu ku guuleystay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo mucaaradka oo sheegay in ay Cabdirashiid Xidig doorteen, iyada oo sidoo kalena maalintii shalayta ahayd u saxaafadda la hadlay Cabdinaasir Seeraar oo isaguna sheegay in loo doortay madaxweynenimada maamul goboleedkaasi Jubbaland. Dowladda Kenya oo iyaduna doorashada ka dhacday maamul goboleedka Jubbaland war saxaafadeed ay kaga falcelinaysa soo saartay waxay ku sheegtay in ay u hambalyeynayso madaxweyne Axmed Madoobe oo mar kale xilka madaxweynenimada loo doortay. War saxaafadeedka oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayay ku kirtay in ay si weyn ugu ammaanayso dadaalka ay gudoonka baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, hogaamiye dhaqameedka, culimo oo diinka iyo bulshada rayidka ah, sida wanaagsan oo ay u suurtageliyeen in doorasho xor ah oo si nabadgelyo ah ku dhacday ay ka qabsoonto Jubbaland. Dowladda Kenya waxaa kale oo ay war saxaafadeedka ku sheegtay in shacabka Jubbaland ay la wadaagayso farxadda iyo doorashada sida nabadgelyada ah u dhacday kuna soo gabagabowday. Dowladda Kenya ayaa maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ugu baaqday in ay si dhow ula shaqeyso dowladda federaalka ah si waafaqsan dastuurka Soomaaliya iyo shuruucda dalkaasi u yaala, si ay horseed ugu noqoto dib u heshiisiinta dalkaasi ka socota. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland oo iyaguna ka hadlay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland waxay soo saartay war saxaafadeed ay ugu hambalyeynayso madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana war saxaafadeedka lagu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo ku hadlaya magaca golayaasha dowladda iyo dhammaan shacabka in uu hambalyo u dirhayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo lagu doortay caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland ee Kismaayo. War saxaafadeedka Puntland ayaa lagu sheegay in uu madaxweynaha uu khilaafka gudaha Jubbaland uu wada hadal ku dhameeyo, isla markaasina dadka reer Jubbaland ay hal dhinac u wada jeedsadaan. Waxaa sidoo kale war saxaafadeedka loogu baaqay dowladda federaalka iyo Jubbaland wixii khilaaf ah ee ka dhexeeya ee doorashada ka dhashay in ay dhammaystaan, ayna iyagu ku filaadaan baahiyahooda gaarka ah.
dhanka kale xisbiga wadajir xisbiga mucaaradka wadajir ayaa sidoo kale war saxaafadeed ku saabsan natiijada doorashada Jubbaland soo saaray, wuxuuna xisbigu war saxaafadeedkiisa uu ugu hambalyeeyey madaxweynaha ay sheegeen in loo doortay maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay xisbigu in uu madaxweynaha guul u rajaynayo isla markaasina uu ilaalinhayo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya iyo tan Jubbaland. Wuxuuna xisbigu u dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland uu ugu baaqay in wada hadal ay ku dhameeyaan khilaafka dhexdooda. Hannaanka doorashada Jubbaland ayaa ahaa mid aad la isugu khilaafay. Beesha caalamka waxay dhinacyada ishaya ka dalbadeen in ay ka fogaadaan wax kasta oo rabshado sababi kara ergeyga gaarka ah ee xukayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Aswana ayaa isaguna dhaleelay sida loo waday qabanqaabada iyo hannaanka doorashada ee ka dhacday magaalada Kismaayo maalintii daraata ahayd. Maamulka Jubbaland ayaa haatan wajahaya khilaaf siyaasadeed kii ugu cuslaa maadaama Jubbaland ay hadda ka jiraan saddex madaxweyne oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo ugu dambeeyey Cabdinaasir Seeraar oo maalintii shalay ahayd ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha xaqa ah ee loo doortay maamul goboleedkaasi Jubbaland, kaasi oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Kismaayo isla markaasina ka hadlay wax uu ku sheegay in uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya waxaa ka dhalatay falcelin iska soo horjeeda, kuwaasi oo ay ka bixiyeen dowlad goboleedyada, xisbiyada mucaaradka, iyo weliba dowladaha deriska la'a Soomaaliya iyo dad siyaasiyiin iyo aqoonyahamiin Soomaaliyeed. Maalintii taariikhdu ay ku beegneyd 22 August 2019 waxaa magaalada Kismaayo ka dhacay doorasho uu ku guuleystay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, halka Cabdirashiid Xidig uu sheegay in isagana loo doortay madaxweynenimada maamul goboleedkaasi Jubbaland. Doorashooyinka Jubbaland oo tan iyo bilowgii qabanqaabada hannaanka uu hareeyey khilaaf xoogan oo sababay in ay dhismaan laba guddi doorasho, laba baarlamaan iyo saddex madaxweyne. Haddaba natiijooyinka doorashooyinkaas ka soo baxay ayaa looga falceliyey siyaabo iskhilaafsan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo doorashada Jubbaland ka falcelisay waxay sheegtay in aysan aqoonsanayn doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedka Jubbaland. War saxaafadeed ee dowladda federaalka ka soo saartay doorashada Jubbaland waxay ku sheegtay in ay ka walaacsan tahay kana xun tahay wax ay ku tilmaantay iscaleema saar baalmarsan habraaca doorashooyinka dastuurka iyo shuruudaha Soomaaliya. War saxaafadeedka waxaa ku qoran in ay caddaysay in aanay aqoonsanaynin natiijooyinka kala duwan ee ka soo baxay magaalada Kismaayo. Waa shaqsiyaad kala duwan oo mid walba gaarkiisa u sheegtay in uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayay tiri wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. War saxaafadeedyo kala duwan oo horay uga soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu diiday hannaanka doorashada Jubbaland iyo sida ay qabanqaabadu ku socotay. Wasaaradda waxaa kale oo ay war saxaafadeedka ku sheegtay in ay aqoonsan karto oo keliya doorashooyin loo dhan yahay lagu qanacsan yahay oo ay ka qayb qaateen dhammaan musharaxiinta baarlamaanka, shirgudoonka iyo madaxtooyada oo ku salaysan xor, xalaal, hufnaan, laguna wada kalsoonaan karo kuna dhacda jawi nabadoon ayna goobjoog ka yihiin dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa imanaya xilli magaalada Kismaayo ay ka dhacday doorasho uu ku guuleystay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo mucaaradka oo sheegay in ay Cabdirashiid Xidig doorteen iyada oo sidoo kalena maalintii shalayta ahayd u saxaafadda la hadlay Cabdinaasir Seeraar oo isaguna sheegay in loo doortay madaxweynenimada maamul goboleedkaasi Jubbaland. Dowladda Kenya oo iyaduna doorashada ka dhacday maamul goboleedka Jubbaland war saxaafadeed ay kaga falcelinaysa soo saartay waxay ku sheegtay in ay u hambalyeynayso madaxweyne Axmed Madoobe oo mar kale xilka madaxweynenimada loo doortay. War saxaafadeedka oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayay ku kirtay in ay si weyn ugu ammaanayso dadaalka ay gudoonka baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, hogaamiye dhaqameedka, culimo oo diinka iyo bulshada rayidka ah sida wanaagsan oo ay u suurta geliyeen in doorasho xor ah oo si nabadgelyo ah ku dhacday ay ka qabsoonto Jubbaland. Dowladda Kenya waxaa kale oo ay war saxaafadeedka ku sheegtay in shacabka Jubbaland ay la wadaagayso farxadda iyo doorashada sida nabadgelyada ah
u dhacday kuna soo gabagabowday dowladda Kenya ayaa maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ugu baaqday in ay si dhow ula shaqeyso dowladda federaalka ah si waafaqsan dastuurka Soomaaliya iyo shuruucda dalkaasi u yaala si ay horseed ugu noqoto dib u heshiisiinta dalkaasi ka socota. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland oo iyaguna ka hadlay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland waxay soo saartay war saxaafadeed ay ugu hambalyeynayso madaxweyne Axmed Madobe, waxaana war saxaafadeedka lagu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo ku hadlaya magaca golayaasha dowladda iyo dhammaan shacabka in uu hambalyo u dirayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo lagu doortay caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland ee Kismaayo. War saxaafadeedka Puntland ayaa lagu sheegay in uu madaxweynaha uu khilaafka gudaha Jubbaland uu wada hadal ku dhameeyo isla markaasina dadka reer Jubbaland ay hal dhinac u wada jeedsadaan. Waxaa sidoo kale war saxaafadeedka loogu baaqay dowladda federaalka iyo Jubbaland wixii khilaafa ee ka dhexeeya ee doorashada ka dhashay in ay dhammaystaan ayna iyagu ku filaadaan baahiyahooda gaarka ah. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka wadajir ayaa sidoo kale war saxaafadeed ku saabsan natiijada doorashada Jubbaland soo saaray, wuxuuna xisbigu war saxaafadeedkiisa uu ugu hambalyeeyey madaxweynaha ay sheegeen in loo doortay maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, wuxuuna sheegay xisbigu in uu madaxweynaha guul u rajaynayo isla markaasina uu ilaalinhayo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya iyo tan Jubbaland. Wuxuuna xisbigu u dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland uu ugu baaqay in wada hadal ay ku dhameeyaan khilaafka dhexdooda. Hannaanka doorashada Jubbaland ayaa ahaa mid aad la isugu khilaafay. Beesha caalamka waxay dhinacyada ishaya ka dalbadeen in ay ka fogaadaan wax kasta oo rabshado sababi kara ergeyga gaarka ah ee xukayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya. James Aswana ayaa isaguna dhaliilay sida loo waday qabanqaabada iyo hannaanka doorashada ee ka dhacday magaalada Kismaayo maalintii daraata ahayd. Maamulka Jubbaland ayaa haatan wajahaya khilaaf siyaasadeed kii ugu cuslaa maadaama Jubbaland ay hadda ka jiraan saddex madaxweyne oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo ugu dambeeyey Cabdinaasir Seeraar oo maalintii shalay ahayd ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha xaqa ah ee loo doortay maamul goboleedkaasi Jubbaland, kaasi oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Kismaayo isla markaasina ka hadlay wax uu ku sheegay in uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo.